waxaan ayaan maanta saaka 10kii waxaan u tagnay labadii gudoomiye ee madaxweynuhu doortay inayna dhaxdhaadiyaan oo shalay ta is arkeen maxaa noo haysaa baan miri waatan kalsoonina siinay maxaa noo haysaa waxay nagu jawaabeen annaga madaxweynuhu kalsoonina ma siinin wixii kalsooni idinma siinin oo sharci ma ilaalinayaan afkiisa markaa waxuu nooga yidhi gudoomiyaha guurjido waxaa idiin haynaa ma jirtee tashada marka waa tashanayna shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha